Marta Bishu waxay tahay Juun 7-keeda 2018 maalintii saacadda 2:20 AM Compton Estate nolosha marka waxaan ku soo xusanayaa waana qorshaha nolosha dhan bikida waa ka dhiga mid runtii xaqiiqo ku fadhiga realistic ma aha inaad ku noolaada nolol riya ah waqti waa qaali suuqaad ku noqdaba guur la-aan naag la-aan ilmo la-aan xaas la-aan shaqo la-aan dibtibadeeda insha allah waynaan ka baxaa saan uga baxaba waynaan faaliyaa.